amaha amaanka ayaa xoojiyay howlgalada lagu xaqiijinayo amaanka guud ee gobolka Waqooyi Bari kadib markii Al-Shabaab sida la xaqiijiyay ay gudaha u galeen laba masjid oo ay ku dukunayeen dadkii Jimcaha salaada u soo xaadiray ayagoo u khudbeeyay dadka ka hor inta aysan masaajidka ka bixin. Taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari George Seeda ayaa sheegay in kooxdan ku hubaysan qoryaha loo yaqaan AK-47 ay tageen masaajidda kala ah Elram A iyo P intii lagu jiray salaadii subax ee Sabtidii ayagoo la wareegay masaajidaasi in muddo ay qudbooyin jeedinayeen. Seeda ayaa sheegay in kooxdii ugu horeysay ilaa 5 xubnood ka koobnaa kuna hubaysan qoryaha ay gala galeen masaajidka Elram A oo ay sheegeen jamaacadii masaajidka inay dagaal kula jiraan dadka aan muslimka ahayn sidaas darteedna ay tahay in dagaalka ay kula biiraan. Isla xilligaas ayuu sheegay in koox kale oo iyaguna ay la galeen masjidka Elram B oo ay qudbad u jeedinayeen dadka ayagoo sheegay inay dagaalka ku soo biiraan. Taliyaha ayaa xaqiijiyay inaysan jirin cid wax ku noqotay dhacdooyinkaasi isagoo intaasi ah in laba nin oo hubeysan waardiyaal loogu dhigay afaafka hore ee masaajidda ayadoo inta kalena ay qudbeynayeen. Markii ay sii baxayeen ayuu taliyaha booliiska gobolka sheegay inay weerar ku qaadeen xero booliis oo ku taala Elram ayagoo adeegsanay walxo ay qirxinayeen iyo rasaasa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dableydan ay markii hore bartilmaameedsadeen bar isgaarsiineed oo ku taala xerada si ay u carqaladeeyaan jawaabta booliiska ay bixin lahaayeen iyo inay dhaawac u geystaan isgaarsiinta deegaanka ka hor intaysan dhibaato u geysanin dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, booliiska goobta jooga ayaa rasaas ku kala eriyay ayagoo isku caabiyay kooxdan oo tiradooda ahayd sida lagu sheegay 20 nin. Dhacdadan ayaa tii ugu dambeysay ee ka dhacday aaggaasi 2 toddobaad ka hor. Kooxdan ayaa weerar ku qaaday iskuul ku yaala bariga Mandera oo u dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, halkaas oo ay ku beegsadeen macalimiin aan u dhalinin deegaanka. Waa diyaarintii Saku Bule.